waxaan doonayaa runtii inaan la wadaago arrintii dhacday maanta oo ahayd wax sharciga iyo caqligaba ka fog. Waxaanu ahayn wafdi ka yimid dalka Turkiga una socday magaalada Kismaayo, maamul goboleedka Jubbaland, annagoo halkaa kaga qayb geli lahayn xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay. Diyaarad kale ayaa naga qaadi lahayd garoonka Aadan Cadde, taas oo aanu haysanay tigidhadeeda. Markii aanu boodi baaskii helnay ayay xukuumaddu waxay soo saartay qoraal ay leedahay diyaarad kasta oo aadaysa Kismaayo waa in ay 24 saac ka hor ogolaansho soo weydiisataa aviation-ka. Kabacdina qoraalkii saacadda la soo saaray ayaa lagu fuliyay diyaaraddii in lagu kansalo duulimaadkeedii, halkaas ayaana lagu baajiyay safarkii wafdiga iyagu ka mid ahaa oo ay ku jireen shacabweyne Soomaaliyeed oo u socday iyaguna Jubbaland, dadkaasoo maaragtay shacab iska duruufaysan ama maaragtay noocyada kala duwan ee bulshada isugu jiray, waayeel, dhalinyaro iyo haween. Dabcan qofka safraya waa fahmi kartaan, waxaad kaloo garan kartaan qorraxda kuleelkeeda iyo qaabka lagu soo galo airborka. Dadkaasoo dhib aad u fara badan kala kulmay wixii maanta meesha ka dhacay, iyadana aad iyo aad baan runtii uga xunnahay si gaar ah, waana ka tacsiyeynaynaa in shacabka aan loo aabayeelin, aan la ixtiraamin, aan maaragtay loo turin, iyada oo maaragtay dowladdii iyo calankoodii maaragtay lagu dulminayo. Arrintan meesha ka dhacday waxay ahayd arrin qaanuun ah oo kasoo horjeeda qofka muwaadinka xorriyadiisa in uu xilligu doono safri karo, maaragtay meeshu doonana dalka uu ka aadi karo, iyadoo aysan jirin wax dambi ah ama wax kasoo horjeeda shuruucda dalka u yaalla oo lagu haysta aysan jirin, in si maaragtay ula kac ah oo ku salaysan qiimeyn ama maaragtay rabitaan shakhsiyadeysan loogu xadgudbo qofka madax banaanidiisa. Waa cambaaraynaynaa, waana kasoo horjeednaa. Wixii intaa kasoo kordha oo maaragtay uu xisbiga go'aanka ka qaatana waxaan jeclan lahay inaanu dib idin kala wadaagno haddii Ilaahay idmo, laakiin waxaanu kaliya rabnaa inaan idin sheegno xukuumadda dadka hadda jooga inay iska indhatirayaan dastuurkii ay dadkan dhigteen, ay maaragtay ku wada joogeen, ayna ku socdaan jid qardad jeexa oo keeni kara maaragtay runtii dhibaato iyo qalalaaso siyaasadeed oo laga yaabo inuu meel kale sii gaaro. Taasna waanu ka digaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.